Soomaalida ku dhaqan magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ee dalka Kenya ayaa waxa ay caro xoogan ay ka muujiyeen dhacdo naxdinle oo ka dhacday magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Dhacdadaasi oo ahayd gabar yar oo Soomaaliya isla markaasina da'deedu ay dhantahay 4 sano in ay markaasi kufsadeen markii dambana ay khaarijiyeen koox Kenyatiya iyadoona ay taasi ay ahayd mid si weyn dadka ku dhaqan magaalada Mombasa ay uga caroodeen ee Soomaalida iyo Islaamkaba ah. Allaah u naxariistay Nasro Bishaar Cabdi Ibraahim oo 4 sano jir ahayd ayaa waxaa markaasi dilay ilaa 2 nin oo Kenyati ah kadib markii ay faraxumeeyeen, waxaana ay taasi noqotay mid ay si weyn dadka ku dhaqan gobolka xeebta gaar ahaan magaalada Mombasa ee caasimadda oo ah gobolkaasi ay muslimiintu ku badan yihiin si xoogan ay u cambaareeyaan. Waxaa loo sameeyey aas ballaaran oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Mombasa. Waxaa sidoo kale halkaasi aan ka marnayn hooyooyinka oo dareen xoogan halkaasi ka muujinayay kana soo qayb galay tacsidaasi. Telefishinka Somsat ayaa waxaa u suurta gashay inuu waraysi gaara la yeesho Bishaar Cabdi Ibraahim oo ah aabaha dhalay gabadhaasi. Waxaan wax ka weydiinay inuu faahfaahin naga siiyo dhacdadaasi, wuxuuna ku jawaabay sida tan. Waa mahadsanta walaal. Wallaahi kulli warbixinta ma rabaan bixi, haddana suuri arrinta say u dhacday waa u jeedaan u malaynaa. Inan yaroo 4 jir ay ahayd, xali maqribka markay ahayd, inantaasi qolo jiraan oo madow oo hoose oo dheel hoos fooq aan dabaq kor aan deganahay, hoostiisa ayaa dhibaatadaas ka dhacday. Imankaas madowga cunug hoos ula soo degeen goor maqribada ahayd. Marka dambena meydka laga dhexeley hudheelka dhexdiisa. Miyay jirtaa dad loo soo qabtay dhibka gabadha lagu faruxumeeyey ee lagu dilay? Meeshii ayaa suspect ka dhacday. Arrinta dhan waxay dhacday muddo 15 daqiiqo ee 20 daqiiqo. Cunugtii la waayay orodkiisa, kulli ciyaalkii iyo dadkii xaafadda waxay aamineen inay tahay meesha ku jirto. Sidaas waxaa lagu dhexeeleyba kubi kugu ka mid nina waa cararay, midna waa lahaaya. Insha Allah waxa weeyaan Ilaahay samar iimaan ha ka siiyo. Anagana aad iyo aad anagoo aad uga murugaysan aan kaaga tacsiinana ina ilaah ina raajicuun dhammaan insha allahu ilaahay rab sabra naga siiya waa iska sabarsanna insha allahu. Dhinaca kale waxaa arrintaasi aad u cambaareeyey Bishaar Cusmaan oo ka mid ah siyaasiyiinta dhalinyarada ah ee gobolkan xeebta kasoo jeeda ee Soomaalida ah, islamarkaasna u hanqaltaagaysa kuraasta siyaasadda ee countiga Mombasa doorashooyinka fowda nagu soo haya ee sanadkan cusub ee 2013. Bishaar ayaa aad waxa u cambaareeyey dhacdadaasi aadka u foosha xun ee lagu faraxumeeyey laguna dilay inan yar oo Soomaaliya. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan: adin faal aad u faal xun baa meeshan ka dhacay xalay, aada baan ka xumaanay, waa fantoma gabar yar oo maxalla oo aan dambi lahayn baa inta wax xun lagu sameeyo oo danako laga siiyey annagoo joogno dowladda iyadoo joogto waxayna ka qabanaysaa male. Arrintan waxay noqotay foodo meesha magaalada foodo noqotay, dadkii guryaasha loo galay, dadkii aan iska xixiraa dad baa la dilay. Annaga marka deegaan hadaan waxaa arrintan aad baan ka xumaanay, waa faan Soomaa, waxaana ka codsanaynaa dowladda in arrintan wax ka qabato oo ammaan soo celiso. Annaga waxaa waay dad ammaan jecel baanahay, oo haddii u badatoona waxaa waay dadkii waxaan sameeyey falxumadaan sameeyey in maxkamad la geeyo oo la qabto oo si sharaf leh oo maxalla sida u noqotoba hala xukumo macna ya. Aniga intaas aan dhihi lahaa. Inta kalena waxaa waay waalidiinta waxaa u baaqaynaa waxaa waay inay aad iyo aad maxalla ka taxadaraan arrintan, oo meeshan waa magaalada way xumaatay, dad waxaa jooga oo maxalla oo dabeecad aad u xun wiilasha kufsanaa oo gabdhaha kufsanaa. Meeshan waa lagu yimaaday magaalada Mombasa, waa arrin ka socoto. Marka odayaashii iyo waalidiinta waxaan la socodsiinaa inay ilmahoodii si fiican u ilaaliyaan, oo wiilasha iyo gabdhihii labadiiba in si fiican laga ilaaliyo. Dadkan meeshan waxaa jooga dad xun oo qurun ah. Marka dadkii laga fiirsado meeshan waxaa markii dugsi aadaa ilmihii markii kasoo noqdaan waa in la fiiriya, waxaa waay markii banaankii aadaan aad iyo aad waa in laga taxadaraa arrintan. Marka annaga waxaa waay muslimkii meesha hadaan nahay arrintan waa inaan isku imaana oo waxaan ka qabana waa inaan midowna, waxaa waay arrin aad u faalxun waay oo aad u faalxun.
مجالا دا منباسا اوه مجالو اي دادكا مسلمين تا اي كوبا دينيهين لوغونا تريوه عاسما دا مسلمين تا دالكا كينيا ايا وحا ماركا قاركوات كدعا دا عدوي نوعا نوكلا وحانا هقامياشا مسلمين تا دالكا كينيا اي كسا صاران مرابدن باقيوكا لقديسن او لوغو حكمين يو ديباتوين كنوعانيا ماهان مركي يقوه الرئيسي او اي ديباتنو عانا اي قابسطو داد صوماليهد اما دادكا مسلمين تا منباسا كودغن اقار كميدا وحانا السوطة ريسا باقيدا لوغو عمباريني ارنتاني محمد عبد بوتان سمسات منباسا.